qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, ayaa maanta iskugu soo baxay bannaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan ururka argagixisada ah ee ISIS. Qurbajoogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhaliilay muujiyeyna sida ay uga xun yihiin dilkii loo geystay muwaadiniinta reer Itoobiya ee Liibiya, sida xaqdarada ah ay ugu dishay ururka argagixisada ah ee Daacish, iyo weliba dilalka loo geystay dadka reer Itoobiya ee ku nool South Africa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ee North America, mudane Maxamed Suldaan Bade, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Shukri. بسم الله الرحمن الرحيم أنيقو مقعي ويهي محمد سلطان بدي أهنا قدومية حسبي شعب دقنراضي صوماليات نود أمريكا هل كان وحان سقور نميد مانتا أنيقو جالية دي أو دن أو متقانا لوكالا هارين إن المانتا هل كان متقانا محوة كدالي عينو محوة أنشحي فوشحما أن دين تلاحين متقانا لغلوك عي موادين تيادا متقانا محوة مساكين تاها لغو ديلي متقانا سيدا متقانا الحندالة لغو ديلي داعش أما ISIS أي غو ديلين ayaa halka maanta isku soo baxay inaan tusno ina ma taqaana muxuu ahaa ummada walaalnahay aan ma taqaan ka xunnahay oo ma taqaan la tiyaarsanahay waalidkoodii aan la tiyaarsanahay muxuu ahaa ummadayda walaalahay ee ma taqaan oo Itoobiya aan muxuu ahaa la tiyaarsanahay waxa leenahay ISIS down ISIS down waxa ma taqaana muxuu ahaa diin muxuu ahaa la qaadan kara ma aha dadkaasi muslimo matalan anaga dadka la dhalan anaga isku deegaana anaga wada nool waxa weeye diinta islaamku waa diin ma taqaana muxuu ahaa jacayl wada noolaanshaha iyo ma taqaana muxuu ahaa daris wadaaga marka waxa leenahay dadkaasi ma matalan diinta islaamka waa wuxuush waa qashin waa alqashaash midda labaad ma taqaana waxaan kaloo ka xunnahay walaalahayaga ma taqaana South Africa inay ma taqaana maanta noogu abaal gudaan ma taqaana muxuu ahaa sidii wanaagsanayd ee ma taqaana muxuu ahaa aan halgankoodii baartaylka arugu halganay ee ma taqaana maxaa ahaa hantidii Itoobiya iyo ma taqaana dhiiggii Itoobiya loo geliyey inay maanta ma taqaana muxuu ahaa dadkii ma taqaana masaakiinta ahaa Itoobiyaanka ahaa ee waddankooda ma taqaana soo booqdo yimid inay ku dilaan walaalahayaga aad baa uxunaa iyagana waxa leena ma taqaana dowladda South Africa in arrimaha wax ka qabataan oo muxuu ahaa insha Allah dowladdaana qurba joogtii waa maasantiin. Magacaygu waa Maxamed Shukri Noor, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda North America. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa oo aan cambaareyn aad iyo aad usha uga tuurayaa ururka argagixisada ee ISIS ee Daacish, ururkaas oo muwaadiniin Itoobiyaana oo masaakiina oo aan waxba galabsanin yaanimadooda iyo diinta ay aaminsan yihiin. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay qurbajoogta ku nool North America inaanu ka soo horjeedno, cambaareynayno keliya Daacish ma, inaan cambaareynayno dhammaan ururada argagixisada ah sida Alqushaash iyo wixii la halmaana. Waxaanu ummadda Itoobiyaanka ee walaalahanaga ah ee maanta tacsida u taallo iyo qoysaska ku barooranaya ee dhibka loo geystay aanu la garab taagannahay dhibku inuuna keligood ahayn. Waxaanu la qaybsanaynaa tiiraanyada. Waxaa kale oon halkan ka caddaynaynaa diinta Islaamku inay tahay diin nabadgelyaa, aynan ahayn diin dadka laysa, tahay diin daris wanaaga iyo walaaltinimada iyo jecel isku xidhnaanta bulshada. waxaanu toos u cambaareynaynaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, anigoo ku hadlaya magaranaysa dhammaan qurbajoogta ku nool North America in uunan dadkaasi mantelin diinta Islaamka ay yihiin calooshood u shaqaystayaal dana gaara kale. Maartay diinta Islaamka laguna tilmaami karinba inay dad Islaama yihiin. Ayaan aad u cambaareynaynaa. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Haaguuf, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga community-ga North America. Waxaan maanta halkan isugu soo baxnay annagoo dadyow badan oo Itoobiyaana oo ay u badan yihiin Soomaalida Itoobiya inaanu shucuurtanada iyo tacsida maanta Itoobiya oo dhan u taalla aan la wadaagno, sida wuxuushnimada ah ee ururka fallaagada ee ISIS oo ugu qisaasay muwaadiniin Itoobiyaana oo tiradooda ay ka badan tahay 30. waxaan leenahay cambaareyn ta ugu xooga badan baan dusha ka saaraynaa ururka. isaga cid ay matalaanna ma jiro. waxa keliya ay matalaan waa inay yihiin terrorist organization oo u baahan in adduunku iska kaashado. waa cilada adduunka oo dhan ka jirta, waana adduunka dimuqraadiga ee nabadda jecel
إنه إسكاكها شذا سدي دمبيلياش هاد قاعن كديلياش الله صار لها شرعية ماركو غوريس أن وحاجة قال مدا عدا اللي عدي مجا أيضا تهاشي قتة ربطة إنه يدتك قصاصته أن وأن حرنت مننا دين والبا أن دين الإسلام كوي حرنت ميسي هذانا هيدا إسلامنا نما متشو أيسس عقيدة هي مذهب دين الإسلام كا أو قالان سوى حي سمين يعني سمين ما تشرو أن علماء أوعى قانط بدن دين الإسلام كنا أدب أوعى هلين للعين مدة أوعى أو أن أذك بان دش كثارنا وحنا لنا هاي أيسس داون sidoo kale iyaguna waxa halkaasii cambaareen iyo dhaliil u soo jeediyay dhamaan jaaliyada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogta ku dhaqan magaalada Minneapolis bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Faarax Hussein Fure anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasto ay joogto ahna gudoomiyaha Soomaali limaad waxaan maanta markii hore tacsi u diraya mid guud iyo mid gaar ahaneedba dhamaan shucuubta dawladda Itoobiya ka soo jeegto dal iyo dibad meel ay joogaanba anagoo dhahayna macna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dadkii dhintay waxa kale oo macna taxsi qaas ah u sii diraya waalidintii waayay dadka quruxda badan leh ee macnaha nin walba uu ku xisaabtamayo noloshooda inay la qaybsadaan taana sidaad waalidintaas ay ugu xun yihiin dadka ay waayeen ma anaguna ugu xunnahay waxa kale oo cambaareyn aan la soo koobi karin aan u diraya cid kasta oo macnaha had gudub ku sameeysa bilaadanka bilaadanku waa isku wada sharaf waa isku wada qiimo ama kristana hada ama muslim ha hada dhamaantood isku qiimay taagan yihiin mid mid ka fadli badan male marka waxaan kala cadeynaya inaan hadaan islaan nahay diintayadu ay ogashahay in si xor loo wada noolaado sida hadda Itoobiya ka muuqatay dadku ay wada nool yihiin deris baanahay waa walaalahay calan iyo dhulba naga dhaxeeya cidii ku had gudubtay anagana way nagu had gudubtay diintaasina diin islaan ma waa diin jeebka laga soo baxay waa diin dana gaar leh marka waxaan si adag u cambaareynaya cid kasto oo falka u xushnimada ku dhaqantay ama South Africa joogan oo Ethiopian ka jooga ku xad gudbaan ama Libya ha jooga ama caalamka meel kasto joogo anaga one nation baanahay waan is garab taagnaa cidina taabata qof naga mid cid kasto way taabatay Raheem anaga magacaygu waa Maxaa Cabdimaad waxay la tahay nimankan argagixisada kuma laha asxaan asxaan kuma laha in maaragtay la barbariyo loo tacsiyeeyo anagoo Mareykan aan ku duuleyna anagoo Itoobiyaan aan ku duuleyna waan leeyneyna dadkii laayay dadka iyaga anagoo oo Itoobiyaan aan ku duuleyna anagoo Mareykan aan ku duuleyna wax walbana waan ku bixinayna wax walbana waan ku bixinayna waa maatanta bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca gudoomiyaha ururka limaadaba ana halkan aan ka cadeynayno tacsidaas oo aan ku horeynayo markii hore waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta Itoobiyaanka ee lagu xasuuqay waddanka Liibiya ee ay xasuuqeen argagixisada Daacish arintaas oo aan si adag u cambaareynayno hadaanu nahay muwaadiniin ka soo jeeda waddanka Itoobiya ee gumaadeen ururka argagixisada ee sheeganaya Islaamka markii hore waxaan cadeynaynaa inaanu nahay Islaam islaanimaduna ay tahay mid nabadeed ayna ahayn mid argagixiso islaanimadu ma aha mid lagu xad gudbo bini'aadamnimada mid ku xad gudubta ma aha waa diin nabadeed waa diin wada noolaansho nimankan ku qaraabanaya ee sheeganaya ee danaha gaarka ah watay ee argagixisada ee falalka argagixisada ay geysteen ay muwaadiniinta Itoobiyaanka u geysteen waan ku cambaareynaynaa waana ka soo horjeednaa waxaan kaloon iyadana tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaas ee sida foosho xun loogu xasuuqay waddanka Liibiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aniga magacaygu waxa la dhahaa Faadumo Cali Ibraahin anigoo ka tirsan ururka maaragtay ee xisbiga golaha dhexe dadkii la laayay walaalahay ahaa ee Itoobiya ee lagu laayay maxaa la dhahaa Liibiya geerida naxdinta leh waxaan tacsi uga diraya dhammaan dadka reer Itoobiya gaar ahaan federaalka waxa way geerida ku dhacday anagana way nagu dhacday waana ka xunahay waxaana dadkaas ma aragtay si wuxuu u laayay dad oo terroristayaal ah oo maxaa la dhaa islaanimada ku maxaabsanaya islaanku ma aha sidaas waa diin naxariis leh waa diin nabada dadka ugu baaqda waa diin aan dil aqoonin marka way ku maxaabsanayaan hadii ay diin ayna ku maxaabsanayaan maxay wajiga isaga qaadi waayeen ay is wada dadayaan ay is wada qarinayaan
وحوية ضد كاسي وحوية وضد آت سيدا بلا آت النمذي ونفطو دي وايان ضد كيرت علينا وحان وغا تحسيانينا معركة هاي سيدا وغا مروكسان تيمبانا نغونا وغا مروكسان هاي ضد كالا اللي قولا يا ساوت أفريكا ايوال عليهان ريريتوبيا إياغانا ضد كاس ريريتوبيا وحوية ما دركت هاي اللي ضد وينو ضد قرب جوك هدان آدي آدوان وغا نحسان هاي وغا نطيران جيسان هاي dad kan terroristiyal dhahay la leeyahay al qushaashiyo magacyadooda ma aqaan wax mun hadda soo bax ilaahay ha dhameeyo geesa looga soo jeedsado dawladda Ethiopia oo aan u dirayo dhanbaal waxaan leeyahay taas hoos ugu dhicimayna waligeen horumarkeenina halkii umbay ka sii soconaysa maanta tan ay nagu dhigeen kama uma waxaynayno uma joojinayno marka wax weyn waxaan leenahay ha dhaco dadka leenaya terroristaha ha dhaco maartay Ethiopiana waxaan leenahay gacmaheena aan iswada qabsano maartay meel aan uga soo wada jeedsano terroristahaas marka waxa weeyaan waxaan idin leeyahay waan idin tacsiinay assalaamu alaykum raxmatullah magacaygu waa Cabdirsaaq Hussein Cade waxaan ahay xubin ka mid ah gudiga fulinta jaaliyada North America marka ugu horeysa waxaan jeclaanahay halkan tacsiin uga diro waalidiintii ay ku sameeyeen manaxayaalka ISIS dadkii masaakiinta ay ku xasuuqeen usbuucan kada wadanka Libya in arintaas waanu cambaareynayna siway mano cambaareynayna waanu ka soo horjeednaa waa fal dambiyeed weeyaan bini'aadminimada laga galay yani dad waxay ahaayeen aan hubaysnayn oo shacaba oo arday oo dhalinyaro oo nol raadinayay marka xaqda ray ku dileen aad iyo aad baan u cambaareynayna waxaan cambaareynayna nooc ka soo argagixisa ah ISIS Daesh qaacida shabaab alqushdiida haasana waa tu islaamka lagu xumeynayo waa tu bini'aadamka lagu burburinayo waanu cambaareynaynaa dhammaantood waxaanu ku baaqaynaa in ummaduhu iska kaashadaan oo dowladaha iyo bini'aadamku iska kaashado sidii gruubyada looga hortagi lahaa oo looga baabiin lahaa adduunka waayo adduunka dhibaato ku yihiin waa maasantiin ku hadlaya soomaalida Ethiopia DDS adagta jaaliyadda Minnesota codkooda muslimiinta codkooda waxaan u sheegaynaa qof kasta oo bini'aadmi ah waxaan u tacsiyeynayaa marka koowaad dadkii ay ka geeriyoodeen ummaddii sida xaq darrada loo dilay waxaan aad si gaar ah u tacsiyeynayaa waalidiintooda walaaladooda waxaan u sheegayaa haddaan nahay ummadda ka soo jeeda Soomaalida Ethiopia inaan aad uga xugnahay dhibka soo gaaray marka labaad waxaan cambaaraynayaa ummaddii falalkan geystay sida ururadan mataqaanaa Al-Shabaab iyo ISIS iyo dadkan mataqaanaa ee ku qaraabana magaca muslimka ah muslim macnihiisu waa biis muslim mayaha waa urura gaar ah loogu talagalay inay muslimka sharafta ka qaadaan kuna qaraabana magaca muslimka ah aad ayaanu cambaaraynayaa waxaan kaloo cambaaraynayaa sida South Africa sida xaq darrada ayaguna ugu geliyaan ummadda Soomaalida iyo ummadda ka soo jeeda Ethiopia waxaan leeyahay ha laga daayo dilka dhaca iyo sida loo geysanayo muslimiinta iyo cid walba islaamka joogta haddaan nahay Soomaalida Ethiopia ka deegaanka Minnesota joogtana waxaan si aad iyo aad u cambaaraynaa cid walba oo ka soo horjeeda xuquuqda bilaadmiga waayo annagu haddaan nahay Ethiopian waxaan u doonaa xuquuqda bilaadanka asalaamu calaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام وانا والسلامي أنا جو كوه الله يمجع يجع عبد ودود أحمد جاني أهنا قدومي يا ورقد لنا يرسم عليه توب السديو ما أنت قلبت وحن هالك نصوص بحني شعوب تنظر قد جارينا أنا نولم بركو أن معناها أن كحن هاي دباتري فلك كأو جيستين ورقد اللي يري هذا ISIS كهول قلم مير الاستخاصة ودن كليبيا دباتري عرقلات دي كوسميين ومدة مساكين تاع ودن كذا كوسقنا خاصة إثيوبيان كها dadka badan ilaa 30 inay dhibaato gaarsiyeen anagu ah reer Minnesota waxaanu tacsi u direyna dhamaan eheladii iyo family kill ay macnaha ka baxeen dhalinyaradaasu inuu samir iimaan Allah ka siiyo waa wax laga xumaado as human being ahaan looga xumaado in macnaha qof bilaa aadana sida laga naxo lagu sameeyay state Minnesota ahaan dhamaan caalamka meel aan joogno waan cambaareynayna wax lagu farxana maaha dhinaca kale South Africa oo ayaduna falal aad u qaab daran una badan yihiin Afrikaan kale darisyada ah Ethiopian ah Soomaali ah waa mid laga xumaado wala uu xitaa qoys ahaan South Africa marka la fiiriyo Zulu qoys kale yiraahdo oo ugu badnaa dadkii ugu farabadnaa ummada Afrikaanka isku tagtay inay garab siiyaan xilliga xornimadooda oo maanta soo fariistay National TV uu ku macnaha tiiri halaga saaro ummada foreignka ah oo order ku bixiyay waa wax laga yaxyaxo qofka ilayeen boqor anuu boqor uma arko washeen sigaasi haddaa halkay soo gabagabeeyo aad baan uga xunnahay Ethiopiaankii Soomaalida meel walba lagu waxeynayo dadka masaakiinta ah maasidkay ugu dambeeyay waxaan ugu u dirayaa dhammaan
سجالك قومي دود أمين سجالك استيد إثيوبيا كقابن تاي خاصة استيد كDDSI دارين يرادة شوكتا قالوا ده حكومة مهدد there's no place like home يعني هذا واحد نعم جرجع هو يمشيرتو ده everything what character دي بعتدا إليهين نمان كان عايز ليهين ولو عن وحكة سوتشري يشرين إنه وننك جرجع يسوي هو يشوقه إن أتكون سالقاتان إثيوبيان هدا تاي هدا سومالي تهدي هدي أتاي أفريقان كله guriga wax ku dhaama malaha in idan soo tahriimin israaqada ilaa waa waasa stay home baan oran lahaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa mustafa maxamed kulli dadku message-ku soo wada gudbiyeen waxaan ku dari lahaa un tacsida aanu dareyno walaalaheena dalkeena Ethiopia ay keentay ICC ama Daesh dadkana dhigmiiratada iyo tan South Africa ka dhacday South African ku ay ka ay wanaagow sameeyay ay ugu bedeleen in dadkii laayaan ta kala tan ku daraya waxa weeyaan dhalinyarada yar yar ee soo tahriibaysa ee soo maraysa Libya ee ninka Daesh ka ah loo yaqaan ee magafe oo ku dhigmiiranaya dadkeena waxaan oran lahaa bariga Afrika oo dhan dadka idinka soo tahriibaya waxa soo tahriibinaya waa nin Daesh ninkaasi caruurtiina wuxuu ku shubaya badaas aan ognahay 800 baa ku dhimatay baan maqlinay usbuucan gudhiisa dadkaana waxa weeyaan waxa ka dambeeya waa Daesh arurtina badal lagu daadinaya lacagtina waa la idin ka qaadaya lacagtina Daesh baa lagu hawlgelinaya fadlan ni walaba arurtaada waxbarasho ku dar dawladda la hoos gal u sheeg ilmuhu hadii uu dhaqdhaqaaq sameeyo in dawladdu ka caawiso sidii waxbarashada lagu control lahaa oo lagu hortagi lahaa inuu Daesh ku biiro iyo inuu badda ku dhinto labada marka aanu intaasan kaga baxayo assalaamu alaykum assalaamu alaykum waxaan halkan ama magacayga waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur waxaan aad ugu xumnahay oo aan ka tiraysanahay gobolka Minnesota anaga oo qurbo joogta ah dadka islaamka ah ee Ethiopianka ah iyo dadka dhamaanba lagu dhibayo Daesh ee dhibayso ee Libya dhibayso South Africa ayaan aad ugu xumnahay marka waxaan halkan ka cambaareynaynaa waxaan ka cambaareynaynaa ICC waxaan ka cambaareynaa iyo South Africa dadka ay sida xaq darrada ku dilayso islaamnimada ma aha qof masajid ku jira oo leeyahay isagoo masajid ku jira waan dilaya islaamku ma aha sida islaamnimadu qof masajid ku jira inaad dishid ma aha qofku waxa weeyaan waa xaraam waxaasi marka islaam ma aha magaca islaamka ay wataan marka aad baan ugu xunnahay waan ka soo horjeednaa fikradaha sidaas oo kale ah anagoo ah dhammaan waan salaaminaa magacaygu waxa Maxamed Farax Jaama waxaan halkan u wataasiina geelida ku timid dadka Ethiopianka ay lagu laayay Libya waxaanu ka xunnahay falalka la geysanayo ee argagixisada geysanayso iyo ururada Al-Shabaab iyo dhamaan ururada waxa weeye argagixisada dhan waan cambaareynaynaa iyo South Africa sida xun ay ula dhaqmayso dadka in u yimid masakiinta ay wax u soo doontay ee waxa weeye inay ka shaqeeyaan dalka doonaya dhamaan waan ka xunnahay waxa weeye waxyaabaha ay kula dhaqmayaan sida ay u xumeynayaan marka waan cambaareynaynaa waxaan taasiyo u direynaa geelida ku timid dalka Ethiopia ee dadkeeda laga laayay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ma jeexda falaa meel kasto joogto hadda aad argagixisadu ISIS down al shabaab down al qushash down down ISIS down hadacdo ISIS hadacdo Ethiopia ha guulaysato Ethiopia ha noolaato Ethiopia ha noolaato ISIS hadacdo bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan halkan isugu nimid dhalinyaradii lagu laayay Libya ee Ethiopianka ahayd iyo dadkii kale ee lagu laayay South Africa aad baan naga xunahay sidoo kale waxaan cambaareynaynaa ururada argagixisada meel kasta ay joogan sida ISIS Al-Shabaab Al-Qushash dhamaan waxa la wixii argagixisada dhawaan cambaareynaynaa aad baan anaguna maanta uga moral xunahay dhibaatada soo gaadhay shacabka yaga Ethiopia marka waxaan leenahay meel kasta oo joogtaan waxa weyn Afrikaana waxaan leenahay waad ilowday wixii lagu qabtay iyo halganka ay Afrika ku soo martay marka Afrika dawladda Afrika oo dhan waxaan leenahay dhamaantiin waa in la cambaareeyo oo la cun qabateeyo oo meel kasto ay South African ku joogan la iska soo saaro dadka South Africanka maadaama in iyagu dadku ay ula dhaqmayaan si binaantinimada ka baxsan oo xawayaanima aad baan iyaga la fikirnaa oo cambaareynaa beesha caalamka waxaan leenahay talaabo degdeg ah oo dhaqsaha laga qaato dawladda South Africa ee amnigana laga wada shaqeeyo marka waxaan leeyahay dhamaan ummada Soomaalida Ethiopia iyo shucuubta kale Ethiopianka kulligoodba waan idinka tacsiinaynaa aadna waan ugu xunahay wax meesha ka socda assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum dhamaan waxaan halkan ka salaamayaa
شعوبتا ريري توبيا أردن ملكستوي دون كاكتشوغان سيدو كلاو حانو تعسيين يا دمان شعوبتا ريري توبيا ان وحشي حمد ايسيس اي ليبيا تشوغي تلابد دقديا كاقادان وحي زانية دي ايو هايينا ميشا كوچوچيان وانا كحونا هاي دمان نوحان رجينا انا اني تلابو ينكاس لغا قادي دونو وما هسين تين sadirsooyaan telefishinka caalamiga ah ee ESTV gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis.